maşallah, maşallah. Maanta waxaan u joognaa u dabaaldegaynaa sanad guuradii saddexaad ee dib u nooleyntii TV-ga qaranka Soomaaliya. Maashaallah tabaarakallah. Nin nasiib leh gaaray sanadkaas. Markii la aasaasay 30 sano laga joogana sidaas baan haadir u ahayna. Waa isku darkii waa 30 sano. Ahay. Allah ila cimrigeena cimri noogu dar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aamiin. Allah taleg miis la saaro oo koronto lagu talaalo waxba ku tarin mayse. Ma taagtay. TV-ga qaranka. Anteenadiis ma taagtay. TV-ga qaranka anteenadiis. Adaa qoraynaa. National TV ba. Maskaxda ku dejinayse. Turaab aan lahayn. Waxba ii tarimayso. Masha Allah tabaarakallah. TV-ga qaranka. Wariyaal tababaran. TV-ga qaranka. Uu tago uu talaabsaday. Wariyaal tababaran. Oo gurboodka tababara. Yaa. Oo gurboodka tababara ayaa TV-ga qaranka ku diyaaro aad baa looga masayraa TV-ga qaranka. Tilmaantii aan lahaa ay dooxaygu un baad ii tilmaantay oo isagaan ku taxnaaye TV-ga qaranka mooye mid kale tama taabto. Ha isku taaban mid kale ma haystaa TV-ga qaranka mooye. Okay TV-ga qaranka talaabsayo hana qaadiyay inta af Soomaali taqaano isagay ku tixan tahay. Isaga ay ku tixan tahay tafsiirka Qur'aanka iyo ahadiithta uu tabiyaa barnaamijyadiisa tiro badan oo mid la tuuro lahayn ayaa 24 hours ay u taagan yihiin TV-ga qaranka. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Horta waa idin dhegaysanay hadalkiinu ma tororoga oo waa iska kaftan mase TV-ga dhagayga ku soo dhacay. Ha. Yaa. Ha. Anigu intaas oo sanan waxaan raadinay TV. Intaas oo TV antenada taagto Soomaaliya ku taal. Kan shit urq, kan shit biibarxa kaaga soo baxay, kan shit uu iska daba wareega, kan shit indhaha kugu xanuunaya, kan shit murti malaha, kan shit siyaasad fiican kaala sheekeymaya, kan shit ganacsi malaha, kan shit maaweya male, kan shit ruwaayadihi male, kan shit filmaanti male. Anigu TV oo dhamma sidaasan ku nacay. TV-ga hadda sheegaysan muxuu ahaa? Waxa la yiraahdaa TV-ga qaranka SNTV. SNTV! Wuxuu ku bilaabayaa haybad loo calankeeni. Haybad loo calankeeni! Wuxuu ahaa oo xidigtu shanta gees. Ayadaha Qur'aanka dabadeed. Waxaad ka helaysaa wax walba. Dhaqankii yahidii 24 saacna waa taagan yahay. Allah fadhiya Suudaantana ku dar. Iska fiiri. Dhaqankii meeshii roob ka da'o. Iyo reerihi tabaalaysan intaba TV-ga qaranka ayaad ka helaysaa. Afarteeda koono wixii ka dhaco TV-ga qaranka ayaad ka helaysaa. Asagoo fasiix ku hadlaya af Soomaali. Oo sanan jirkaadu fahmayo. Intaba waxaad ka helaysaa TV-ga qaranka. Oo hadda aan sanad guuradiisi joogno. Oo waa sanad guuradiisi. Diyaar aad u tihiin. Haddaad u socotaa. Imikaad u socotaa. Anigana TV-ga qaranka waxaan ahayn layguma oga. dad wax ka barta TV-ga qaranka dad waa diyaahay oo professional ah oo shaqo siiyay dad ee caalam kale waa laga daawaday meel kasta ay joogaan wax kalma dhageystaan TV-ga qaranka.